سيارة واحد تري سيارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان إذن سلام يا وهدان أركتان أما منان أركتان وإذن سلامو هاينا. سلام شرف هذا إن سلامينا. هلا هوير إيد القاتا بيج أيام وحكو شير قريسان ربا كستوير مد القاتا كرتينو هرتو وايد سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين دمان شعبك إداوانا يا كوانا داوان دونا دلك انت جوكتا دي بدي انت جوكتا كل جيم بو ايدن سلامينا. سودا وادا نعم إن آدي هذا أمه ستي دمانتين والله هي وادي سلام يا يقرا على هذا أما إكسكيوز مي سربتين إن وحان ربع عاوينا هل كان كجها الله إن دباتوين كجيرة وده كاني يوحي أبو بدن أو هل كان عن كسو كوب كرين إن محلي رضا إذين فافاهم إن كجسي هرد عماية هدرتان سفي عنا أودجين سدون تان دجها سيد ياريه صوف كدجه هل سيد ياريو een waxaan rabaa caawin inaan ka hadlo dhibaatooyinka waddankeena ka taagan iyo xadgudubyada ay sameeyayso dawladda Soomaaliya een iyo waxyaabaha een u sheegta dadka noo ka saayaan oo laakiin oo ka salaamay u sheegta dadan oo rais yidhan ku egtahay kolito iyo inta Iskandaneviyaan ka xogaa dhagaysay een aadi aada idin salaamaya dhamaantiin walaalahayga sharafta leh ee meeshii idin caawa iga daawanaya. Waxaa leeyahay ma rabo inaan commentyada ku mashquulo, commentyada aan daawado dib u daawado. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Dowladda Soomaaliya intii ay joogta waddanka maxay qabatay maxay sa qaribtay waxay ahayd waxba waxbaa ka fiican. Dowladdu waa curad haddii dhalatay waa maxaa la yiraahdaa culad yar adeen dawladdu waa dawlad cusub oo hadda dhalatay oo wali umusha u fadhida waxbay ka fiican yihiin waxay ahayd in ay kasoo bilowdo waxqabadkeeda in ay kasoo bilowdo in ay ayadu is soo dhisto in ay ayadu is manage gareyso in ay ayadu wax qabsato ama ay wax samaysato ma ahayn in ay focus gareyso ama ay ku bilowdo dagaal dawladdu in dagaal lagu bilaabo ma ahayn waxba waxay ka fiican yihiin ma ahayn inay laga bilaabo maamul goboleedyada lacagihii loogu talagalay in lagu la dagaalo shabaab dawladda waxay kula dagaashay maamul goboleedyada hawa ku sii xigtay maamul goboleed ayaa xigay wixii intii ka dambeysay fashilay ku dhamaadeen waa ogeedeen waxba ka darnaayeen dawladda 74 sano kadib 74 sano kadib maanta ciidamadeena waxay u dabaaldegayeen maalintii ciidanka booliska Soomaaliya ciidanka xoogga dalka maalintii la aasay 74 sano kadib ayay dowladdeena maanta ay u dabaaldegaysay maysan dhicin in sidii la rabo loogu dabaaldego maysan dhicin ma aqaan sababta jirta sababaha jira sababo jira awgood sida loo sheegay sababo jira awgood ma aysan dhicin inay dowladdeena ay madaxweynuhu uu kasoo qayb galo sidii uu salaanta ninkii uu saaray uu yiri mudane madaxweyne waa ku salaam hadaa daawanayseen haddaana la daawanayseen waxba waxbay ka darnaayeen waxaa dhacay in muwaadin Soomaaliyeed loola tago isku day dil lagu weeraro gurigiisi waxaan dhihi karnaa waa weerar weerarkaasna wuxuu ku soo dhamaada fashil
weerarkaas wuxuu ka soo dhamaaday fashil waxay ahayd fashil in muwaadin Soomaaliyeed ma qabo sharciga Soomaaliya u degsan ma qabo sharciga Soomaaliya u degsan in 6-6 muwaadin Soomaaliyeed loogu geeyo gurigiisa warqad ma qabo sharciga u degsan Soomaaliya ama shuruucda u degsan Soomaaliya in aan warqad warranty ayadoon la wadanin muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa la aado way dhacday muwaadinka Soomaaliyeed ayadoon la wadanin sifo sharci ah ama sifo sharciyeysan ama warqad warranty asaga lagu soo xiraayo waxa qaabilsan in ay geeyaan qof in loo diibo shacab ah ama qof dawladda u shaqeynaya ama qof booliis ah maysa dhicin waxa la sameeyo weerar lagu weerarayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sameeyay in inta la baxay gurigiisa loogu tagay qof baa ku soo gargaracay 7 saac oo habeenimo adoo gurigaaga jiifa indhaha u xiran yihiin yuu yahay qofkaas qof kumu ahaa qofkaas muxuusa ahaa muxuusa ka rabi muxuusa ka damacsanaa waa la dareemi karaa ma aysa dhicin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkiisa lagu guuleysto ma aysan dhicin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkiisa lagu guuleysto waxaa dhacday fashil waayo dadkii joogay daaradda ama ardayga guriga laga soo galay oo dhan waa aragteen waa la wada laayay xataa qof dumar ah ku jirtay lagama reebin oo jiga ku jirtay oo wax samaysanayse lagama reebin waa la dilay way dhacday waxaa la rabay waxaa lagu amray Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu gurigiisa ka soo dagto oo banaanka uga soo baxo gurigiisa si asagana loo qaarajiyo maysan dhicin ilaahay xaggiisa ka ahaatay wuxuu la soo baxay lix qof oo kaleeto oo meesha kula jirtay oo dawladda xilal u hayay qaarkoodna xilal u hayeen qaarkoodna ay u soo hayn jireen lama wada dili karo lix baa banaanka la dhigay lix mas-uul oo kaleetana lama dili karo fashil bay ku dhamaatay mayna dhicin waa lagu khasaara taas qodobka kaleeto rabcaa inaan ka hadlo waxay tahay aan sii wado waxaa dhacday in dad Soomaaliyeed weli 27 sano ka hor xilligaas ma xasuusto ma waxna kama sheegi karo 27 sano kadib waxaa dhacday in la sameeyo niman rag ah iyo dad qof dumar ah gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo xushmad inaga mudan oo gabar Soomaaliyeed ah oo qof Islaam ah inta la dilo waxaa lagu leeyahay ciidankay ka tirsanaayeen ciidanka hadday ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa aan waddanka ku joogtaan waa kuwa maanta lagu dhaqan yahay amni soona waddanka joogta maxay idiin qabataa buulalkay galaan markay xabadiyaarto buulalkay galaan waxa la ada waa wiilasheena masaakiintood duruufta iyo dayac iyo lacag la'aanta iyo la iskugu daray iyo dhibaatada waxa habeen kasta la laayo oo la dilo waa wiilasheena masaakiinta ah oo qabowga iyo rafaadka iyo qorraxda habeenka maalintana ay qorrax u tahay habeenkana ay qabow iyo rafaad u tahay iyo gaajo iskugu dirsan yihiin ilmahoodii waxay siiyaan aw awoodin way dhacday maxaa la yiraahdaa in gabar muslimad ah oo u baahan in jinaasa lagu tukado oo u baahan in maxaa la yiraahdaa dahaaradii loogu talagalay ee la rabay in dhaqitaan lagu sameeyo ama mayritaan ama xurmad u baahan meydku xurmu rabaa yaa rasuulallah yaa xabiiballah meydku xurma ayuu leeyahay waxaa la sameeyay gabar soomaali ah oo gabar muslimad ah in lala duugo shan rag ah xabaalo wadanad loo sameeyo oo half of them dad ka mid ah aan lagu sameynin baaritaan even inay dhinteen iyo inay nool yihiin aan lagu sameynin laguma sameynin baaritaan in ay dhinteen iyo inay nool yihiin waa la qabtay waa la aasay god baa la wada geliyay buudkoodii bay wateen kabahoodii bay wateen maxaa la yiraahdaa telefoonadooda jabka ka dhacayeen qaarkood inay noolaayeen iyo inay dhinteen test laguma sameynin waxaa la sheegay qaar inay nuuxsanayeen markii godka lagu shubay ma xoolaa ma dad bila aadan ahaa ma amxaarada jidka laiskaga aruurin jiray ee la xaaqi jirayba waa maya waa dad islaam ah oo u baahan xurmo dadkoodii aabayaal bay ahaayeen awoowayaal bay ahaayeen hooyooyin bay ahaayeen lama tusinin dadkii dhalay oo waddanka wax dhinac ka jooga oo baryaya oo leh warhana la siiyo ameedkeena asturana asturaadii ay u baahnaayeen sharciga ay u baahnaayeen war qofkan waa dishay waxba uma aada reebanin jas ha la marsiiyo dariiqii dadka islaamka la marsiin jiray iyo xeerka dadka islaamka lagu duugi jiray ha la marsiiyo dhiib dadkoodii sii
داد كودي سي قعانتا كسار ما أهان إنا انت سو قادد أد أد سيدي أد إيه لامي كل انت أصومي إلا سومينجري انت انتقبتت أد قد كشبتت تاسي وحي كم انتهي لباتوين كأقوها وين اي دولة الصومالي اي مانت جيستي دولة الصومالي لباتوين كأقوها وين اي مانت جيستي كم انتهي إن لو حان قدبو شخص سياسي إن لو حد قدبو شخص سياسي حزبiga wada jir ma een maxaa la yiraahdaa een madaxiisa in lagu xad gudbo oo lagu xad gudbo oo la qabto oo gurigiisa loogu galo oo isku daydi lagu sameeyo ma ahan dawladda Soomaaliya hadii laga warbadiyay waa wada ogtihiin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ka warbadan yahay ninka warbadan la yiri dhaxal aabaha buu ku seejiya ninka warbadan dhaxal aabaha buu ku seejiya ma ahan qeyro iyo farmaajo inaad dhahdin wuxuu na seejinayaa dhaxal aabaha ninka idin ma soconin ma hubaysnayn dagaal idin ma rabin idin muusa soo socon shalay ahayd marka hadalkii aad lahaydeen waxaan sameynaynaa waxaan ula dhaqmi doonaa wallahi waad ka dhabayseen wallahi waad ka dhabayseen waxaan ula dhaqmi doonaa waxaan ula dhaqmi doonaa sida aan ula dhaqanno shabaabka oo kaleeto waxa ogolaataan in aan la ogolayn in la sameeyo asxaabti shalay farmaajo wuxuu ku yimid qayra asa farmaajo soo doortay qayra asa farmaajo soo en maxaa leeyahay farmaajo asa qayra soo doortay ayaga iswatay iska daa xaq iska dhig en farmaajo shala waxa ku timid oo galaasho shacab qori caaradiis waxba kuma aada qabsan biite magaalada kuma aada soo gelin oo maada dhihin xeelad military aan kula wareegaya wuxuu ku waxa ku timid rabitaan ay shacabku ku rabaan rabitaan ee shacabku ku rabaan aqoraxda lagu taagnaa oo lagu ordaay rag iyo dumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii gogosha ku fidiyo kamid ahaa oo soo dhaweynta ka heshay hadii aadan ka heli lahayn maxaa la yiraahdaa maanta kursiga aad fadhid maad fadhideen dadkii waxay kamid ahaayeen wanaaga kugu soo dhaweeyay ee magaalada Muqdisho ku keenay ee ku dabaaldegay dadka amaanta aad qaarna u dhaarsantaa rartid inaad xidid qaarna u aad leedahay waa baalka isheeg hadda aad dilalka iyo dhibaatada u geysanaysa aaway sharcigii sharcigii ma sharci aad nin Itoobiyaana gacanta u geliseen ba Axmed aan xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahirinka la leeyahay iyo Cali Daahir Axmed Aaron Kerr magaciisa Aaron even know wuxuu ka soo tagay wuxuu iska soo casilay waxay ayaama ka hor wuxuu iska soo casilay maxaa la yiraahdaa kaliilka shanaad ee Itoobiya ka taliso ayuu iska soo casilay ayuu xeer ilaaliye ka ahaa maantana waxa ku casuunteen oo gogoshii u fidiseen maxaa la yiraahdaa qaladkaas wuxuu ka dhacay 2018 dad buu ka dhacay dawladdu ma dawlad Itoobiya leedahay mise dawlad Soomaaliya ay leedahay waxaa tiraahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ku soo eedeysay dawladda Soomaaliya waxay ku soo eedeysay in uu Imaaraadka en xiriir la leeyahay qarandumis maxaa qarandumis la yiraahdaa ninkii inta ku soo weerara qarandumis waxa u naqaanaa ninkii inta ku soo weerara qaranka wax ka dumiya ama dhibaato u geysta ama dad laaya ama shacab wax ku sameeya ama dawlad ahaan inta u soo weerar weerar cad la yimaado meel soo istaaga qarandumis dadka ummadda Ilaahay way taqaanaa qarandumis macnaha uu leeyahay war qarandumis qadara wadataan en imaraad xiriir uu la yeelan karo qofka waa qof xisbi berri raba inuu berri meel soo istaago oo berri is soo dhiso hadii uusan wax wadan hadii uusan gaashaan wadan muxuu la soo shirtagaya waa inuu la shiraa beesha caalamka waa inuu la shiraa waa inuu la shiraa maxaa la yiraahdaa en UN waa inuu la shiraa waa inuu ururada carabta la shidaa waa inuu Turki tagaa inta wadan aad tagtiin inta waxa qabatiin oo kale waa inuu qabtaa balaan buu leeyahay qofka bilaadanka wuxuu diyaarsan karaa ma aha nat inaad dhahdin meel uu tagi karo malaha wiilka ka taliya filla Soomaaliya ee Fahad Yasiin wuxuu xiriir dhow la leeyahay dawladda Qatar Jamal wuxuu xiriir dhow la leeyahay dawladda Qatar dawladda Qatar aad dhinac lagu wadaa war gaalba gaal ima dhaamay aawa keyga galbeed dawladda carbeed oo dabada ku wadataan wallahi alcadiim dawladda carbeed oo dabada ku wadataan wallahi alcadiim gaalka kristanka ah munaasabadaadu ku marsiinaya laakiin carab waa taqaanaan carab iyo cadaab yaa darna la yiri carab iyo cadaab yaa daran waa taqaanaan carab iyo cadaab keebaa daran waa la siimay carab iyo cadaab qadaraa wadataan dadkana waxaa ku eedeynaysaan
dowladda qadar aa wadataan war turkiya wadanka la keenay qadar aa joogo israa'iil xarumo ku leh maraykan xarumo ku leh oo baalkii sheeg wadanka joogo la idinma weydiin xaggee dadka ka keenteen iyo maxay ahaayeen cid idin tiri male jaanisaa la idin siiyey hayacdaa la idin afartiina sanasa qaadadiina qaata iyo xurbinkiina ku walaaqda magaaladiina jaanis waxaa la idin siiyey waxaa rateen aa ku samaysiin markaasaad aad waxaad bilowdeen waxqabadka dowladda ee wanaagga ay samaysay waxaa ka mid ah in ay ka bilowday aasaaskeedii markii koowaad ayad oo socod barada in ay ku bilowdo maxaa la yidhaahdaa waa wanaagga ay samaysay wanaagga ugu horreeya ay samaysay ee dowladdu samaysay waxqabadkeeda wuxuu ahaa waxay ka bilowday socod barad ayadoo ah waxay ka bilowday inay maamul goboleedyada burburiso hir shabeelle galmudug waa la soo socday muqdishaa la iskaga daba yimid maxaa la yidhahdaa kuwo kale loo ballansanaa in la burburiyo way socon weyday lacagtiiba waxay ku dhammaatay waddankii dhismihii ayagii ay ku istaagi lahaayeen ay wax ku qabsan lahayeen ay wax ku dhisi lahaayeen musuq maasuqa maanta waddanka ka jira ayaa la idinkaga goostay lacagtii la siinayay ciidamada milatariga ciidamadii booliiska dalka ciidamadii xooggii dalka ma ahan inaan kala saaro ciidamadii xooggii dalka waxaa la idinkaga goostay gunnadii la siinayay waxaa la idinkaga goostay musuq maasuqa aa waddanka ku wadaan awood sheegashada aa waddanka ku wadaan ma ahan wax soconaya ma ahan wax soconaya ama wax jiri doona ama wax jiraya ma ahan waa in runta laysku sheego runta layskula tago waa in runta laysla kor istaagaa waa in runta laysla kor istaagaa qur-aankii alifaxmaala aad rabtay inaad kasoo bilowdid alifaxmaala inaad kasoo bilowdeen qur-aankii la idinka rabay kayro iyo farmaajo baad albaqra kasoo bilowdeen albaqraa la tagteen qur-aankii la rabay alifka qur-aan alifka ka halaabay soomaaliya hore ugu maamada albaqra kama tooso qur-aan alifka ka halaabay albaqra kama tooso way dhacday waad samayseen adinka unbaa fashil kusoo dambeeyey way suurtageli weyseen waxay ahayd madaxweynaha hir shabeelle in la yidhi waxaa laga qaaday xilki kadib waxaa ku casuuntay magaalada muqdisho adinkaa xilka qaaday adinkaana dad ku casuumay oo maanta la taag waa madaxweyne xaaf ducaal waxaa tirahda waxaa laga qaaday xilki musuq maasuqa dowladda ka jira haddii la isku abtiriyo oo hoos loo soo galo wallaahi billaahi tallaahi yaa ku yidhi fashil maanta waa ka meesha cad taagan maanta waa kana madaxweynihii uu soo hor istaagi waayey shacabkii askartii shalay uu ballanqaadyada u samaynaayey been waa orod aaday u orod gaabantaha beenta aaday u orod gaabantaha beenta aad bay u orod gaabantahay sikimo ma jirto beento sikimo waa la soo qabanaa beenta dhakab banaankaa la keenaa waana la tuuraaya shalay waxay ahayd ballanqaadyada inaa ciidanka bahalka maxaa la yidhahdaa inaa ciidanka xoogga dalka wax u qabanayso inaa ciidanka dowlad inaa ciidanka xoogga dalka wax u samaynayso ballanqaadyadaadi waxaasaa ka mid ahaa mayna dhicin lamood noqonsa weyday lamood noqonsa weyday way dhici weyday taas way suurtageli weyse waxaa kaloo kuusoo haray oo dhibaatada ugu weyn maanta ay ka taagan tahay dhibaatada ugu weyn maanta ay ka taagan tahay in aysan ayagu ogolaa dhibaatada ugu weyn waa dimuqraadiyadii shalay ee waddanka ku yimaadeen dowladda maanta jirta dimuqraadiyadda ugu weyn ee waddanka ku imaadeen waa dowladda maanta jirta ogolaashihii la siiyey iyo farxaddii iyo kalsoonidii iyo wanaaggii lagu soo dhaweeyey maanta ma ayna samaynine xisbiyada qaar waxaa laga mamnuucay in shatigii ay kusoo geli lahaayeen xisbinimo la siiyo maxaa la yidhahdaa kuwa qaar waa kuwan la cabirinayo dilka iyo dagaalkii toogashada laskugu daraayo iyo dhibaatada laskugu daraayo dagaal hoosaad waa jiraa inta muuqata inta qarsoon baa ka daran inta muuqata inta qarsoon baa ka daran sidee maxaa la yidhahdaa xeer ilaaliye uu usoo xukumaa uu u yidhaahdaa wiilal ka tirsan baarlamaanka labada wiile maalintii dhowe lasoo eedeeyey waa bahalkii xuseen iyo saabir luge labada wiilan maalintii dhowe lasoo eedeeyey ee la yidhi waxaad tirihiin qarandumis maxay ku ahaayeen ma ahan rag xataa even rag sidii show of sameeyo inta meediyaha soo istaago sawir iska qaadqaado yidhaahdo intaa tagnay qaraanduminay derbiyaan dhisnay xaggaan ka baxnay ma ahan waa rag kuul iska ahaayo iska deganaa ilaa xad iska deganaa oo aanba ku jirinba barnaamijka ay ku jirta maanta dowladda soomaaliya aan shuqul iyo shaqal aan ku lahayn waxaa la yidhi waa la ridayaa xilkaa laga qaadayaa waa la maxkamadeynayaa maxkamaddaa looga wacay waa la wada ogaa wiilashaas markii maxkamadda looga wacay waa la wada ogaa shacabka soomaaliyeed oo dhan bay gaartay in baalkii wiilasha la maxkamadeynaayo sidee ku dhici weyday
Cabdirahmaan Cabdishakuur oo nin dhan oo candidate president isku soo sharaxay oo maanta berina rajo kale inuu is soo sharaxo oo diyaar u ah oo u diyaarsan inuu beri is soo sharaxo waa 4 sano oo dambe inaan rajo lahayn falaare gilgilasho kaaga ma hartaa la yiri falaare gilgilasho kaaga ma harto ma fahanta ilaahi dilana dhinta laakiin waa la isku dayay 4 sano oo dambe waxaa la yiri nin daad qaaday xumbu cuskay waxay ogaadeen qeyro iyo farmaajo in aysan berri af soomaali lahaa dadku ma deeqt cabdiraxmaan cabdishakuur af soomaali kuma gaaraan waxbarasho kuma gaaraan sida uu hadalka u deeqsiiyo bulshada uu hadalka u deeqsiiyo waa aragtay markay dhalinyarada soomaaliyeed ama siyaasiyiinta ay hor fadhiyaan ama dadka ay hor fadhiyaan cabdiraxmaan cabdishakuur dadka warka sub uga dhaadhiciyo ama maanta intelligentnimo uu ku hadlo iyo waxyaabaha uu ku dhaqmo waa taqaaniin xisbigiisa awoodda uu leeyahay waa taqaaniin maanta inaad tiraahdiin qofkaas wuu soo kacaye allaylehe madaxa dal jira ku mashquulsanaydeen nimanyo dal jira idinku ogeyn dal jira ku mashquulsanaydeen oo daljir intee istaagta daljir intee fariisataa idinku ogeyn xisbiga daljir aanba idinku ogeyn adinkoo raacadda ugu maqane goormee xisbiga wadajir gadaal ugu soo noqoteen goormee xisbiga wadajir gadaal ugu soo noqoteen ma ahan inaa awoodda xisbiyada aa fiirisaane sidee adinka isku soo dhistaan oo ku soo gaartaan maanta beesha ay joogaan sidee ku soo gaartaan inaad dhahdaana laydinka rabay sidee hore ugu socota inaad dhahdaana laydinka rabay ma ahan inaa fiirisaan qofka awoodda iyo xirfadda uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay iyo hadalka uu ku hadlaayo ma ahan laydinkama rabin inaad fiirisaan I'm very sorry wallaahi billaahi tallaahi waa aada uga xumahay lama rabin inaad gadaal usoo noqotaane adinka horumarkiina ma ahan inaad successka dadka ku mashquulshaan ma ahayn inaa adinka horumarkiina iyo adinka see wax ku qabsataan iyo dowladda war maxaa qabateen sanadkiiya idiin dhammaaday waatanaa bishii waa soo socotaa sanadkiina bishii ka dhinneed waa soo socotaa maxaa qabateen maxaa dadka la hortaagantihiin maxaa qabateen oo qarandumis iyo qarandumisaa dad ku sheegaysiin adinkaa qarandumis ah 27 sano kadib 27 sano kadib ayaa rabtaan inaad waddankii meeshii uu ka yimid intaasoo madaxweyne ay isku soo martay oo lagu soo rafaaday waa ogeydeen meesha uu ka soo bilaabay sheekh shariif sheekh axmed meesha uu ka soo bilaabay waa ogeydeen itoobiyaan rafaad silac saxariir hoog ba waa karaa maanta meeshiisii aad rabta inaad dib ugu celisaan 27 sano kadib dhiiqadii waddanka shalay uu faraha kala soo baxay iyo dhiirigii rabtaa inaad dib ugu celisaan oo caburin samaysaan freedom of speech waxa la yidhaha adduunka ka jiro ogolaada donald trump ahayd wixii isagoo daba banaanta sawirkiisa lasoo qaaday magaalada la wareejinayay warbixin ta hebel baasaan yiri ninka haddeetan maxaa la yidhahdaa laleeyahay cabdicasiis xildhibaan waa ogeydeen dowladdii xasan sheekh maanta ogaaday nin walba maalinaa la bartaa xasan sheekh maanta ogaaday iyo wuxuu ahaa maanta ogaaday nin walbana taariikhdii saasay uga hari doontaa taariikhda si saasay uga hari doontaa nin walba xasan sheekh wuxuu sameeyey cabdicasiis xildhibaan ay hooyadaa waskeliya ma ahan ayadu hooyadaa waskeliya ma ahan waxaa u dhinneed intuu meesha soo istaago inuu dhaho hooyadaa waskeliya xasan sheekh cabdicasiis xildhibaan ninka la leeyahay ee hadda iska dhigaayo malaa'ig soo daahirtay cabdicasiis xildhibaan waa ogeydeen tuu ku dhigaayay dowladdii soomaali xasan dowladdii xasan sheekh tuu dhigaayay waa la ogaa inuu afka ka urbinaayo shaarbacatiir waxa uu dhigaayay waa ogeydeen dowladdii xasan sheekh iyo tuu ku dhigay iyo suu ugu kabageliyay cabdicasiis xildhibaan waa ogeydeen ma garateen maantana wuxuu iska dhigaayay malaa'ig iyo dembiile iyo dad buu inta warqad la soo hor istaagay beenku ma sheegay ma soo hor istaageen dad ma soo hor istaageen mana hadleen inaad tiraahid mucaaradnimo warqadda soo qaatay mucaarad ninka maba xishooda u maleeyay xishood la'aan u dhimay ilaahay idinkiis warqad intuu soo qaaday dadka intuu la soo hor istaagay waxaa lagu soo eedeeyay hebel hebel maxaa haysaan maanta waa tanaaye xeer ilaaliyaha waxaan ka rabnaa maanta maxkamad warqadii waarantigii su-aasha uu weydiiyey shalay ninka xaakimka ahaa waxay ahayd war cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan rabaa warqadii waarantiga lagu soo xiray inaa ihor keentaan war waxaan rabaa eedeymihii qarandumisnimo ee aa ku soo eedeyseen inaa ihor keentaan maxaaba horta la hayaaba waa nin daad qaaday xusbu cuskay waxba ma hayaan aayad ma hayaan waa la ooyo waa la aamusay intee la aaday intee yeelno intee hore iska bax cabdiraxmaan cabdishakuur waa lagaaga yeeri doonaa maxkamadda orod bax nin raga inuu yahay meeshuu gambar inta idiin qaatay uu idiin fariistay uu yiri may ma dhacayso isoo daahiriya shalay adinkaa najaasta igu firdhiye isoo daahiriya nin raga kaasaan u aqaanaani meesha intuu idiin fariistuu yiri war aniga
سكين كوما جيفا سريرا جيفاي اسو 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 عداية اسو عداية كان عداية تشتري وحي اللي يوسو ايدي ادين كو كينين وانت دد كيس انت قوتاجين هيرا بردن انت اسكو قوتاجين اي كسو ساري وين ميشو كجري هيرا بردن انت اسكو قوتاجين صومالي بردن انت اسكو قوتاجتي اه لغسو ساري وعبد الرحمن عبد الشكور ماشي اقلسين لغسو ساري وإلا الا هاد كرسي جيسو ايالا او لغسو كعين واي عاو بردن الا هبين هرارا الا هبين كسيوري شير لو فردي يالا دهي ورصابح او بنانك انت لو سارو وكل ابنا يقول هاي مي مال ام صعدة هاي صاع ديسو حاكين كويحو إدين دري أفر إلا باتن صاع دودا اللي ديسي كان اللي دير عدايمها أهي ستين كان عدايمها أهي ستين نلسو هريستاغو كان محا هيسين محا كانتين محا كانتين أفر إلا تنك ساعدنا إذن كان ماتي عابنا ودشينا دشينا عابي أهاتي دشينا عابي أهاتي قير إيا فرماجو وحالير وحارمنا إنا عن أرقنو إذا ما لقصو إيدي إذا يسنا قفك مركي إذا يسنا يهي وإنو قف إنت سو إستاغو يراهدو أنا سو إيدينا فرماجا سو إستاغن قيرا سو إستاغن حير إلاليه ما سو إستاغن يا الله هاي استامرك مدربية عبد الرحمن عبد الشكور مقاديق يوحو لا شكا ساكوراست وامايا شلي عيب وإذن كود عذي دوشينا عيب أهاتي شلي عيب دوشينا أهاتي والله عيب دوشينا أهاتي عيب دوشينا أهاتي وح إدين هاري وح إدين هاري ملهين ان عبد الرحمن عبد الشكور قبشادي اللي قبطي وحالي يري ان دمير عيل كو دعي كوينو والو قدايا سوامال وحي كم ماذا دمير عيل كو دعي كوينو والو قدايا وحا اسكو داي دين ان آت سميسان وحيا باس نو وحا اقصيسين وحبالي هبي لابطو او هل آت راهدين لان آياد اهيسين ملك اللهم اللبيك اتاقنتين اللهم اللبيك اتاقنتين آياد اهيسين ملك اللهم اللبيك ربي يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا الهي الله انا وحارتين كبيهن انت سو قادتين diyaaradda iyo anta aku soo kala hormartiin oo tiraadeen allee leey xabadaana lagu soo bilaabo waxaan ka baqayna maanta joogan neew neew taasi meesa dhicin ma hadal ka gaarto dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaanada meesha isku xil saaray in aysa taasi dhicin ma hadal ka gaadho way dhici karta in la yiraahdo cabdiraxmaan cabdi shakuur xoog ha lagu soo furto ha lagu yeelo kan ha la yeelo kan ha laga dhaco aa ka ha la qaato ha la yeelo laakiin maysa dhicin oo waxa arkay inna fafariin ku tagtiin Nairobi inta aad tiraahdeen Allaah ilaahay Alliye UNA nacaawiya waa waray waana la soo weeraray mayna dhicin maxaa dhacay in aadna maanta aadna waxba hayn aayadna aadnan haynin Allaahumma la beeg taagantii gacmuhu idiin taagan yihiin aad taagantiin yaa nooga saara yaa nooga saar Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha aad jiifiseen caawa uu jiifo oo ah maxaa la yiraahdaa Habar Qadiijo la leeyahay wallahi uu iska soo kaceynin وسكا سوكا اينا ماشي سو جيفايا الا ما عدين كنتان الا ما عدين كنتان ما انت عدين كين ويسين سماها هدا واكاسا دوبي عيس كاغي دمبيا ليري محكمه ادينكا كو دمبينيسين اما وحا لهين وانا لا قلا لا سيو كبا هانيا سو قادنا وا سو عررنا ما فهمتين كبا هانيا سو قادنا وا سو عررنا خير الىليها 4 الى 10 ساعه ودين سيي غلبته 9 ساعه اي كو اكن خير الىليها أفر إلا ما تنك ساعو إنسية قلبت ساقال ساعي كو إكيد محا كنتين محا هيسان ورقد وارنتي وحو يرحل إلا ليها أنا ورقد وارنتي مقورين ورقد وارنتي قيال إنك ربا آنكا كسو حرتين كو ما هيسين مرلبات يا سو إيدي يا سو إيدي وحرمنا ددك سو إيدي وإن ددك سو إيدي وإن لو قيرا رزل وزارة ودنكا كسو إيدي وإن لو قيرا إن وحا كسو إيدي مدحوينها كسو إيدي وإن لو يرادو إن هاي هبل كسو إيدايس إيدايس سنة محوك إيدايس سنة يسو إيداي إن نين كان إيدايس سنة وي قف كسو إيداي يا أباهن حاكم كوحيدين در قف كسو إيداي عدايمه أها إنه مسوق ما سوق وي إن حالي رادو ورقة دي وارن تيجي لو صو حري كوسف وحا صحيحة إن وحا صحيحة ورقة دي وارن تيجي وإن صحيح لها تا وإن قف لو ديبا إذا عدا ليذهين دولت باتهين إذا عدا ليذهين إذا عدا شقيسة إن محل إذا لما ويل أو حل بعنا قال له أجاذي يرتانك محكمة الله جيري إماجد مسلاذين عبد الرحمن عبد الشكور أو محكمة الله جيري أما أمر ديدة سمي عبد الرحمن عبد الشكور أو محكمة الله جيري أما أمر ديدة سمي عائل ما سقير كصدح جير كحمر الجوج مو قال لها أقلي قص الله ما شيءه صدح جير كتلاب تلاب ده الله ما شيءه تاس إذا عدك شيء كرتين دقنينة وديري كرتين ورقد وارنتي كول الله ديري كرا وإن محل إذا علن كمرك هوس لاردقة أو علن كصومالي لدجيو أو حفيسة الحيرة كدب ورقد لو مجين كرقف
inta la qaado gurigiisa la gargaraaco midda kale to waa taqaanay wadankeena amaankiisa ma sugna waxa lay wuu dagaalama markii loo tagay war waa dagaalama ma ahane ilaa nafti iga dhacdo wallahi billahi waa dagaalamaya maxaan ku dagaalamayn hadii la isoo weeraro indhaha soo duubateen booliis ma tihiin oo ciidamada booliiska ma tihiin ee waxaa loo soo diray nabad sugid iyo niman indhaha u xiran yihiino indha shareer wato oo dhahaya bahalkii inay weerarayaan aan u malaysay usaama biladin hiisna usaama biladin hiisna wallaahi hiis normal person haddii cabdiraxmaan cabdishakuur ma ahan cabdiraxmaan cabdishakuur hinid inuu noqdo presidentiga tomorrow nin raba inuu noqdo uma hoggaansami weynaayo sharci dowladeed uma hoggaansami weynaayo waa inuu u hoggaansamo asaga beri markuu madaxweyne noqdo wuxuu rabaa support iyo in amarkiisa la dhageysto oo waa inuu u hoggaansamaa sharcigaa faraaya ma aha nin sharci la-aan ma aha laba jaamacadood uu soo dhameeyey waa ogtihiin waxbarashadiisa waa taqaanin aqoontiisa waa taqaaniin ma aha nin u hoggaansami weynaayo intaasu ururo la shaqeynay intaasu jaamacad carab la shaqeynay intaasu adduunyo la shaqeynay ma fahanteen ninka ugu horeeya kursiga nabadda maanta lagu fadhiyo ninkii carta ka ahaa maxaa la dhaha dhexdhexaadiyaha ka ahaa ayuu ahaa oo maanta inta uu dimuqraadiyadda uu aaminsan yahay tartankii maxaa la yihahdaa ay ku tartamayeen xasan daahir aweys iyo maxaa la yihahdaa iyo sheekh shariifka iyo ku tartamayeen sheekh shariif uu garabkiisa ahaa shalay uu gacanta u taagna uu bahalkiisa gacanta hayay uu kor u soo qaado soo dhisu meesha keen waa ogeydeen waa ninka gogosha u fidiyey ismaaciil cumar geele gogosha markuu fidiyey raggii ugu horreeyay oo mas-uuliyiinta uu ku marti qaaday oo meesha uu soo fariisiyuu ka mid ahaa cabdiraxmaan cabdishakuur fashilka dhacay iyo ceebta dhacday wallaahi billaahi tallaahi waxaan ku idhi allaahuma labeeg waa dhammaatay allaahuma labeeg ciidanka maanta wax looma hayo aayad looma hayo maxaa la yihahdaa madaxweynaha ballanqaadyada uu sameeyey ishalay iyo waxyaabihii uu sameeyey ma hayo marka dowladda ayadayba oo u dhammaatee waxaan taaganahay soomaaliyay yaysan idin eersan dowladdu tagtaye yaysan idin eersan adinka dowladdu tagtaye yaysa idin eersan waxaan dhihi lahaa fahad yaasiin iyo kayre iyo maxaa la yihahdaa iyo farmaajo asagao dhutiya dhagax ninkii dhag isku siiyaaye markuu dhiigu daatuu arkaa inuu isdhaawacaye asaga u dhutiya ma dhagax ninkii dhag isku siiyaa dhibaatada maanta idin haysata iyo meesha aa aadiin aa la-dihiin waa dhibaato adinka aa gacantiina ku samaysateen meel aa u dhaqaaqdiin ma haysatiin meel cidlaa meel aa u dhaqaaqdiin ma haysatiin maanta adinkaana isdhaawacay dhibaatada maanta joogta adinkaa isku geystay dhibaatada maanta joogta adinkaa isku geystay madax wadanka way joogi jirte wadanka waa laga soo talin jiray wadanka nabad buu ahaa wadanka wixii ka jiray waa ogeedeen shalay garba siman ayadoo saas laydin kugu alalaasahay ulululululu aa laydin soo galbiyey sida islaan aroosa nabad iyo sharaf iyo wanaagaa laydin kugu dhiibay oo farta laydin kaga saaray oo laydin yiri shalay war qabsada hooda qabsada dimuqraadiyadday ka mid tahay way dhacday maxaad kadib maxaa samayseen maxaa qabateen waxqabadkiina soo bandhiga aan ahayn in kamera layska daba qaatay iyo in 500 oo wiil oo bahalkii ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri waxaan shaqaalaysiiyey shanti kun oo qof uu shaqaalaysiiyey social mediahay ku ekaayeen waa dadka maanta annagana keenay social mediana keena waa oo meeshana soo istaajiyey inaan jawaabahooda siino dadka meeshana soo istaajiyey waa maanta oo beenta iyo faanka iyo adduunyada isla daba joogo saas isku ceysanaya dhahay maanta warqadaa la soo saaraa digreeta ama warqadaa la soo saaraya dowladda soo saaraysa warqada dowladda markay soo saarto waxaa inta ku qoran faafin degdeg ah waa social media direct ha loo geeyo ha la faafiyo barabaagandada meelaha lagu faafiyo xoriyaddii waxaa laga qaaday maxaa la yihahdaa xoriyadda laga qaaday media xoriyadda laga qaaday madaxa laga garaacaya maxaa la yihaha waxaa laleeyahay ma tegi kartiin maxaa la yihahdaa meel oo mucaarad ku shiraayo raadiyoyaasha qaar waxaa laleeyahay ma tegi kartiin meel ay ku shiraayan xisbiyo ma tegi kartiin magacyadooda ma burburin kartiin ilaah baa idinku dhaariye taasi ma astaahishaa dowladda soomaaliya in ay waxaas ku dhaqanto waa may mid laga filaayo ma aheen lamood noqon sa weyday waxaan leenahay janno iyo raxmo allaha siiyo dhallinyaradii masaakiinta aheyd ee sida arxandarada ah ee sida weligeed niyadeeda ka go-imayso arxandaradii lagu sameeyey dadkii masaakiinta ah ee hooyooyinka lahaa
ee aabayaasha la ee qaar awowayaasha ahaa waa askartii laga laayay cabdiraxmaan cabdishakuur hooyooyinay ahaayeen aabooyinay ahaayeen awowayaala ku jiray awowayaala ku jiray oo qaarkood ayagoo nool xabaala wadareed loo sameeyey rag iyo dumar in meel isku meel lagu duugo aawo xurmada islaamka aawo diinta islaamka aawo xurmada islaamka uu lahaa islaamku xurm uu leeyahay aawo xurmada islaamku lahaa mayna dhicin lamood noqonse weyde laakiin dowladda halka gacan ku taagan waxaan ka codsanaa shacabka muqdisho ku dhaqan dowladda halka gacan ku taagan inaan maxay ahayd maamaadi maxay ahayd anoo xumaa ah xuni cunay nin baa waxaa la yidhi war maxaas ugu oynaysaa niyo ilaa shala oynaysaaye markaasuu yidhi anoo xumaa ah awalba xooni cunay waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed ee muqdisho jooga maanta waxaa ugu baaqaya dagaal laga daal dhibaato laga daal dhibaato laga daal dowladdu way ceebowday ceebi waa dhacday ceebi laba ma ahan ceebi laba ma ahan wallaahi wallaahi waa ceebowday wallaahi waa ceebowday ayagaa maanta waxay taagan yihiin allaahuma labeeg allaahuma labeeg ayagaa taagan yaan lagu daysan anoo xumaaya xooni cunayeysa dhicin diyaarad un inta lasoo raaco oo lasoo fadhiisto yaan hay-adaha caalamka iyo adduunka inta la baryo la dhihin war naga soo gaarooy war waa baaba'nayey war ciidan baa rabnaayey war waa waray taraabiis dagaala waa ogtihiin inay soo dhexgalayn adduunka hay-adaha caalamka iyo adduunka soo dhexgalayn dad isdagaalaya oo iyaga gudahooda ishaysta ha haddaad tiraad maanta war waa waray aawa dadka masaakiinta ahaa waa la yaqaan dad masaakiina dad inta loo soo isdaarto maraykan inta lawaca la yidhaahdo war heedhe al-shabaab halkaas degan dad masaakiina oo xoolo dhaqato ah aawa dadkii beriyre lagu xasuuqay dowladdu maxay ka tiri wadanigii soomaaliyeed wadanigii soomaaliyeed wadanigii soomaaliyeed ee xoogga dalka maanta askarta meesha joogta askarta meesha joogta in la qiimo tiray oo la bahdila waxaa ku ogaataa wiil saasoo kaleeto salaan u saari jiray oo inta baxo maanta cadow waa lala dagaala inta la dhaho safka hore jiidda hore geli jiray aawa wadanigii soomaaliyeed ee qalbi dhagax aaway xaggee lagu sheegaa xagguu ku dambeeyey waa la dhiibay maanta awood haddii loo leeyahay awood haddii loo leeyahay awood haddii loo leeyahay maanta waxaa gacanta laga saari lahaa cabdiraxmaan cabdishakuur hay-ada shisheeya gacanta laga saari lahaa ee awood looma lahan he is a british citizen looma dhiibi karo waa nin british ah waa nin xaquuq adduunka ku leh waa nin maxaa la yidhaha waddankiisa xaquuq iyo xaq ku leh waa nin sumcad waddankiisa ka haysta shacabkiisa sumcad ka haysta ma fahanteen cabdiraxmaan cabdishakuur eedeyma beena qoorta loo geli adduunya laysku qarib maanta yaa haysataa macalin oo waxaa fashaba fashee wa in faatakum shay-an ee maraysaa maanta waxaa fasheenba waa fasheene maanta maxaa haysaan maxaa la soo shirtagteen maxaa maanta la soo istaagteen meesha maxaa maanta la soo shirtagteen caddeymaadna haynin aayadaana haynin waxaa samaysaanaada aqoonin derbiya xagxagada idinka male derbiya xagxagad 74 sano ka hor 74 sano kadib maanta 74 sano kadib ciidan ka hor la aasay 74 sano ka hor la aasaasay 74 sano kadib maanta madaxweyne la-aan inay ciidanka ay dabaal degaan ay baalkii aada iyo aada ugu xumahay baadilka ciidanka loo geystay soomaaliyana waa ka raali gelinaya anaa ka raali geliyey xaal qaata salaan anaa idiin saaray anaa salaan idiin saaray salaan anaa idiin saaray anaa idinka raali geliyey bahadilkii iyo sharafdarradii maanta inta qoraxda la idin soo istaajiyey aan la idin sharfin oo laidin soo hor istaagay madaxweynihii shalay balaqaadka idiin sameynay ciidanka ilaahay ilaahay iga sarreeya maanta I remember intay isku soo aruuriyeen maxaa la yidhahda intay isku soo aruuriyeen gawaari ee dhahaan waa qalqalna dadka dhan waxaa la yidhi maxaa dhacay magaalada muqdisho dagaala ka dhacay dadka qaar guryaha ku xaroodeen waxay dhaheen maxaa dhacay ciidanka ninkii oo ciilkana tiri lahaa ninkii maanta oo baalkina qalabayn lahaa ninkina soo dhisi lahaa la doortay geeb ayay ka dhan farxad bariiska waxay dhaheen atooraha jilista ku fiican daabid atooraha jilista aada ugu fiican ya wallaahi filimaanda atooraha atoora ka jilis fiican weli ma arkin taabid cabdi intuu soo qaato uu bariis soo qaato uu rabadaankii uu laba atriisi soo watay uu rabadaankii jidka kula cunaa bariiska hirrihirrihirri haddaa soo jidka maraya rabadaankii soonkii lagu adimay ciidanka waxay leeyi ma ogeyn kadisuu noogu yimid intee kadis jidka lagu adimay soo maraya asoo socda aa jidka lagu adimay wuxuu isleeyay marka iyo shaydaanka hor afurina afur markaasuu bariis jidka kula cunaa markaasu waxay leeyi ma dowlataana ha arki jirnay xasan shiiqa ahayd kiid lugeynaa ilaa suuq bacaad lugta ku tagaaye intuu lug ka soo qaada suuq bacaad ilaa ku imaanaya bahalkii warheedhe maa runta lasku war yaa rasuulalla yaa xabiiballah warheedhe atoorayaashan jilista ku fiican
أطور يا شان جلست كفي عن أطور آدي يقول في أرتل والله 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 ويليش اسمه تقانا سويدك إنا حيسينا أنا أمي ليس تعبت إيا قير إيا بالكي سويد إنا حيسينا يا مودة سويد صورك وش قعدت تاني وش بضايل سوق أنا وش أنت استاق وش هذا لك ديناري أقول صدح هذا لك عبد الرحمن ديناري أقول صدح وفي رجال يتمن بيلا دوت جوك تويري ما كاسة تلاتي قادمة وش وردولة دو حي قبطوري دولة دو حي قبطي وح قبط كذا شعبك محي كوكي إني أركان معهن ويري إني أركان معهن شعبك وحبك ما أقول يري ورق بحر كل شيء إن محلي لو حقبت كذا وحبك ما أقول أيه أنا ماشي استاجان وش وش هل لنا كرأي عندك كفر هاس وقول جرا هاس حلو لشو هاس وكر فايا دين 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 ماشي سوكا صوتا ماشي سوكا صوتا بعد كي بدل كي صوتا جيك ده جيك ده جيك ده جيك ده جيك ده وفهد ياسين وانك ادونك اكراي ادونك نك اكراي وا ادونك نك اكراي نك اسوا بلايو دن ادونك نك قريوايو او دهايو ما خالي ده امارات سفارده ادين كلهين ادينكا وباهن امارات ادينك ادين ايغا ادين ما باهناي ادينكا وباهن امارات ادينكا وباهن او دكدي انت بخدي خيره اي فرماجو فرماجو انت بخدي اسو صحيح حديبي وول انت تقتي ee maxaa la yiraahdaa usoo saxiixay yiri wadanka meesha aratiina ka dhigi kartiinay war heeda shuruurka shuruurka waa la wada qaatee yaan la isku shaabadeynin shuruurka la wada qaadayee yaan la isku shaabadeynin shuruurka la wada qaadayee safka la wada galiye oo carab safka loo galiye oo maxaa la yiraahdaa jaakada dahab in soo siiyeen yaan la isku shaabadeynin shuruurka shuruurka yaan la isku shaabadeynin oo yaan la isbaalkii sheeg shuruurka yaan la isku shaabadeynin taasa idiin haya شرور كشعبات وما باهنا وش ولس أجي هاي أدون كنا لس أجين ورماشي اللوك فريست إيماشي اللوك هذه إيماشي اللوك استعجو ألس أجي هاي شرور كبر كشعبات وما باهنا شرور كواش شعبات يسني هاي already ولا أجي هاي ما أنت without your أبيك إنا صحيح حاجة ما تقانا ساس أنت تجاهد محمد عبد الله فرماجو yes confirm ودين confirm قريه إنا دي بي وول ودن كده لساتان هذا أصل صحيح هاي you أبيك واقف كأصل صحيح هاي ما فهمت دبي إن أدينك أباهنا سوقي نجرحسي وكيا لا أدونك إن نكو تعلى ما أنت دبي أدينك أباهنا أيضا إذا ما باهنا وضن كانوا أباهنا إن هاي إذا كلا نوع يمادان وضد كلا نوع وضن كان إنت لقليه تشالنج وضن كان إنت لقليه إن دبي صار مسيرته قليش كورن صار مسيران أي مادان وإحنا قبطان تركي يمادو محل يراه ذا إن يمادان قدر تمادو تشالنج أدينك اللي نكرب إنا وضن كجلسان ما هن إن كونا اللي أكسبت جرايا ودن كل سوق اللي كونا اللي يراه هبل على استعجال هبل على فريست إن عبد الرشيد على شرمارك ماشي أود جوجو بس أسمت كذكتين مركز دوارم تكذكتين إنه صوت ودن كسوق اللي كري جوابه أود نسيه والله أو بالله عبد الرشيد على شرمارك ما أم ملنجرين هاو أنت لجد أو يهي والله مو ملنجرين والله قد بديس أنت بدن هطل ما بأرك جرين بوانين إسكاب جابن إكسكيز مي جرالي هذا قد بديس ما أركي جرين بدن أوانين إسك أبقابنون إسك مسكين وها حس أهاتي الرئيس الوزاري هو رئيس صوماليا عمر عبد الرشيد علي شرماركي تو إذن ساري إذن كفلان إذن كفلان فذي حد أو إذن كل إذن كفلان إذن كرم بدن تحساب إذن كبدن فذي حد أو إذن ساري عمر عبد الرشيد علي شرماركي إذن كبدن سؤالها لو يدينا واقو جيدين جوابها أو بحيانا واقو جيدين إنا تراهين سنة الرذة ودنك ضد مدحوينا يالك سو ها وارنت يال ور قدا كدغتين نو ايدين غارت والله بالله تلا وال ايدين غارتيه ديمقراطيه لا فيريا ور لا فيريا ور انت سا ديب كوجيرتين شعب دالنا هشين شعب دالن با هشين وال ايدين غارتي ما انت تا جوقتين وال ايدين غارتيه شعبك يو دال او ايدين او غاس او بوستو ايدين واتو او ايدين كدب جرينا انت لا تفديسنا انت استاغنا انت كيالنا با هشين جانسك اهيستان انك فايده ستان اهد حد فايده ما بجيرتو وا اسكو دماته جانسك أهيستين لكن إنا كفا إيدستين بإيدين أهيد وإيدين وناكسنين إنا جانسك أهيستان أكفا إيدستين أوف فرصد في عن أقادتان فرصد أغفي عنيد فرصد أغفي عنيد أقسم بالله أنا مرقاتيك أفرصد أغفي عنيد ودنكي ودنكي ساس انتو رق أسو يري ساس ساس جوجل إيدين تال أو إيدين جوجلن أو لو هوغي أو لو باي أم حالي رادا أسو أركتين أو دياسن أو رق عسيالو oo adduunyo dhisan tahay madaxtooye dhisan waa ogeeyeen rag meeshu ka soo bilaawday bilow zero rag meeshu ka soo bilaabo waa ogeeyeen ma fahanteen marka wixii dhacwaa dhaceen maxay waxaasi u dhaceen
hadhihin way ba dhaceene wadanka ha ka taliyaan maanta xeer ilaaliyaha ethoobiya ay soo dirsatay oo meesha fadhiisatay oo ay tidhi warheedhe waxaa qaribi kartay qarib haw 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 ilaa hadda madaxaygee geli la'dahay nin iska soo casilay kelinka shanaad ee ethoobiya ee aaminsan inuu ethoobiyaan yahay ee aaminsan mentality ethoobiyaan inuu wato ayaa meesha idiin fadhiya ayaa wax idiin kala xukumaya ayaa wax idin bahalka idin xeer ilaaliya ah xeer ilaaliyaba hadyusan ahaanine cidima baasgaraynin ba horta meel lagu baasgareeyey meel war lafta keena asoo idin launba aragteene xaggee xoolo lagu qalay idinmuusa dhihin lafta keenoy lafta keeno asoo la unba aragteene xaggee xoolo lagu qalay idinmuusa dhihin marka waxaan leeyahay fashilka dowladda ku dhacay waa tacsi oo soomaaliya dhan u taala wey tacsi soomaaliya dhan u taala wey inaad dib noo celisaan mayna ahayn inaa hore u socotaana ahayd sanad dhan oo qaali ah baa idin soo maray wadanka waxaa la rabay 2020 inay kaarar haystaan shacabku ay ku codeeyaan kaarar inay haystaan wadanka shacabku ay ku codeeyaan ayaa la idinka rabay shaqadii la idin idmada taasay ahayd xoolihii la idin waxqabad la-aantiina waa maanta waxa maanta bilow zero u tihiino laidinkaga goosta daqliyaashii oo la idin yiri wax la aamini kara maba tihiin war dowladda ayadoo intaan ka tabar yar war dowladda ayadoo intaan ka rafaadsan war ayadoo ka silacsan ay hay-ada caalamka nataakuleynayaan inay nala daba joogeen lacag haddana maxaa la ogaaday shilinkii la idin siiyo inaad wax ku jabinaysiin oo baangad intaad soo qaadatiin nyaambo aad ku falaysiin shacabka laidin kugu talagalay inaad soo dhistaan aad ku falaysiin taasaa laidinku ogaaday sharafina dhimatay ceebi dhacday wax haray ma leh maxaa haray oo laysku haystaa waxaa leenahay qaranka soomaaliyeedo xildhibaanada soomaaliyeeday hurdada ka kaca war shacabka u hiiliya war shacabka shalay u hiiliseeno ninkaan ay u jidbaysanayeena u keenteene oo nimankaana usoo dhisteene oo u baasgaraysteene waxaa eebta ugu weyn ee jirto sharciyada laydinku baasgareeyey iyo saxiixyada laydinku baasgareeyey iyo inta codeynta ay haysateen maysan haysan maxaa la yihahdaa madaxweyne maxaa la yihahdaa ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweynayaasha waddanka soo maray inta laydinku baasgareeyey inta laydinku jisbeesba jidbadii aqbasheene shalay shilinka maadna qaadin farmaajee xildhibaanada soomaaliyeedo qaranka maanta badbaadiya qaranka badbaadiya qaranka liiciye qurac jabaysidiisii qaranka muu liicee maraysaa qaranka liiciye xildhibaanada iyo xildhibaanada soomaaliyeedo shalay jidbada shacabka aqbasheene maantana jidbada shacabka aqbala oo u hiiliya maantay shacabka soomaaliyeed hiilla idinka rabaan xildhibaanado hurdada ka kaca hurdada ka kaca waddankiina ethoobiyaan iyo qadar iyo qurun iyo intay isku qaqabsan lahaayeen hurdada ka kaca shacabka u hiiliya u soo doorta madaxweyne astaahila intelligenti ah aqli leh xigmad leh hadli kara wax arki kara wax maqli kara oo bahalka ii sheeg maxaa la yirahdaa ilaa hadda hadalkiisa lama hayo meel uu ku dhibcay inuu dhintay inuu leelayay cid ogmala farmaajo labada qof oo filla soomaaliya kula kulanta ma ogiye qof kaloo wad warkiisa sheegaya ma laha atoorahan kaleeta meelaha jiraayo filmo jilaayo oo meelaha taagtaagan oo istaagsan iyo labada wiiloo suud jilitaanka suudad ku fiican saa idinkuga farxa beriga ay maateen awel odayaala iga hormuuqan jiray awel markaasa waxaan dhihi jiray ah maxay odayaashan kaaga soo hormuuqdaan balaayo xataa ma dhihi kartid intaa fiiri waxaan dhihi jiray ma dhihi karti kuwaan waxaasay yihiin hadda dhalinyaro isku imaatay aqliga dhalinyaronimada intelligentiga dhalinyaronimada laga rabay iyo waxbarashada laga rabay iyo qiimihii laga rabay zira ka dhigteen xoogii awoodii aragtay in la isku soo dhistiin dagaal baa ku gasheen waaba is dhammayseenbo adinkiiaba isku dhameeyey lacagtii loo rabay inaad u isticmaashaan inaad wax ku qabsataan adinka awood ku yeelataan oo baawar ku yeelataan wax ku qabsataano warsee isku soo dhisnaa warsee shacabka waxqabadkeena u arkaan warseena lagu dhahaa waaw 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 waa waree qaylo dhaan waa waree qab qash qac wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadalka sii wadi mayno waxaa leenahay xildhibaanada soomaaliyeed waxa looga fadhiya maalmaha soo socdo dowlad caadila ilaahayna dowlad caadila hanoo dhaliyo ilaahayna dowlad oo qarandubis aheen ayadaa qarandubisa dowladda ayadaa qarandubis noqota dad bayna qarandubisnimo ku eedaynaysaay dadkii ee eedaysana cadeymo uma haysee qaylo dhaan waa waray bay maraysaa haddeertaane waxaan leenahay xildhibaanada soomaaliyeed oo shala shacabka saa u badbaadiseen oo amarkooda shacabka shala a u qaadateen maantana amarkooda amarka shacabka maantana qaata wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaasaa kaga tegaaya siyaasiga soomaaliyeed ee cadowga haystana faatixada u mara si niyad ah qalbi dhagax faatixada ugu mara ilaahayna xaqaha soo ifiyaan lahay